gaarsiiyo inshaallah marka idinka duqoshin ee dhalinyarada isku ciyaarta marka duqoshin ee dhalinyaro isku baxaan soma ha wax yar yar waa iskaaga darnaa anaka dhalinyarada waa iskaaga darnaa ilaa badiba waa duqoshinka dhalinyarada uslaade waay waa dhalinyarada uslaade ayaan ku deligarnay anaka subax kasto 12 saac ilaa 1 saac 12 okay marka xafada xirtaanka ee ciyaartan ay soo gabagabeeyay waxa soo gabagabeeyay xiritaanka ciyaarta waxa guuleystay kooxdi baadho kooxdi janaale ayaa laga reeyay ani waxaan ka mid ah kooxdi janaale ayaan ka mid ah ciyaartana maamulihiina foosterkana waa kan waxaan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمانتي وسلامتي halka naga daawaneysaan wa som tv somalia ku soo dhawaada video cusub fadlan jaaka dadku cusub tahay subscribe dhe like share and comment ee maanta waxaan joognaa wa salaaxa barafusar ee maantina u maanay ayaa daawasho aanu maanay ciyaartaasi oo maanta lagu soo qatimaayo ee shabacaanka ee birtu iyo duub dad waxa leeyin birtu wa ramadaan laakin maadaama ay bishii arkin waxa maanta aan soo booqanay waa salaaxa qatimad ciyaarahaaka yaayani hore ay ciyaarihaankii hore uu dheel jireen ciyaarihaankaasi ay maanta loo soo qatimay ee maanta halkana soo daawanay halkana ay daawasho soo tagnay marka waxaad la yahay la socod wanaagsan wanaagsan salaaxa waxa la yiraahdaa abbas beecom tabadaa wali waxaan joognaa salaxii aan imaanay Barrow Foster Abubakar ku soo dhawaa channelka Som TV Somalia waa ku soo dhawaaday gacma furan ayaan ku soo dhawaaday TV gina Barrow wali ima soo gaarin ilaa hadda ugu horeeyo insha Allah ina warbixin kooban inaan ka bixiyo waajib waaye maadaama dhalinyarada ee TV kala duwan digmada Barrow aad haysatin maasha Allah guuleystan sidan ka sii wacan sameesta sidan ka sii wanaagsan TV-ga meel kasto luuq kasto wax kasto la qabanayo magaalada raadsada hala duubo adduunka dhan hala tuso hala maqashiyo si fiican okay Abubakarun waxaan u warbixisaa xaaladda guud waxaa kugu kalifay inaad wax soo kacdo kubadda ciyaartaada ciyaarto salaaxa ciyaartan aada u jeedid anaga sanad baan haysanaa ciyaartan adduunkana waxaa hadda ka dilaacay jirooyinkii fara badan korostorka sukurta dhiikarka waxaas dhan problemka waxaas dhan ayaa kuma daadaalinayna anaka alxamdulilah hadda aniga aada ujeedid waa lixdan afar sano waay exerciskeyga ilaa hadda waa haya 12 saac intaan imaana dhalinyarada uslaade oo dhan magaalada inta alaminto ayaan ku sameynayna alamintan ku sameynayna kadibna baloonaan dheelayna maasha allah caafimaadkeena taam waay maasha allah dadka qurbada joogaan waxaan u malaynayaa waxay tagay meelihii qoraxda jiro intaas kun dollar ayaa ku kharash gareynaya alamintadaasay qaadan anaka biduna lacag waay alamintadeena qorax waa leenahay nidaam hawo fiican waa leenahay ku dadaala intii idinka ma adduunkaas aad tegaysin lacag aad ku shubaysin magaaladiina soomaaliya imaada nin walba magaaladiisa imaado kan dermarka marka imaado kan Barrow Barrow imaado kan afgooy imaado kan camar imaado meeshan caafimaad fiicana ayaa ka jira wadankeenana ilaahay hanaga toosiyo jiradan socodna ilaahay hanaga rabto okay abuu adi waxa ciyaartay ee sanada ciyaartay markan haddana waxa fudo nagu soo hayay bishi barakeysada ee ma laga yaabaa inay subaxdii aad ciyaartaan sida oo kale ee san u yahay maya ramadaan bis waay waa xiritaan waay maanta waa xiritaan xiritaankeenana waa aragtin abitaan kala duwan waa kan ayaa la nasiiyey buskudka kala duwan biyo kala duwan ayi nooc kala duwan la nasiiyey anaka bis waay ilaahay hadiina gaarsiyo waa soonfurka ciidda kadib lixdii maalmood shawaali
مركان كدمين أي إسكو بلاوي دونا هدنا هدي إلهي نجارسيو إن شاء الله مركا إذا كنت دقوشين إذا نيرا إسكو عيارتا ما كنت دقوشين إذا نيرا إسكو بحان سوما ها وحير يروى إسكا يدرنا أنا كدل يرضى وإسكا يدرنا إلا بذي بوا دقوشين كدل يرضى أصلا ذي هواي وأدل يرضى أصلا ذي أيام كنت اللي قلني أنا كسوح كستو لا يتون سا إلى حل سا يتون أوكي مركا حفظ حرتان كعيارتان يسو قبقبي waxa soo gabagabeeyay xiritaanka ayaarta waxa guuleystay kooxdi baadho kooxdi janaale ayaa laga reeyay ani waxaan kamid ah kooxdi janaale ayaan kamid ah ayaartana maamulihiina foster kana waa kan waxaan u keenay abitaan kala duwan ayino saasa lagu xiray iyo songa gadi okay ugu dambeyn maxaa uu baaqi dadka ku daawanaya oo ku xiran channelka Som TV Soomaaliya waan salaamayaa dhammaan dhalinyarada London American oo imaan jiray meeshan la dheeli jirin kulligooda waa salaamayaa gacmo furan waan salaamayaa dhammaan dhalinyarada Uslaade oo reer Barawa foster kan aan samayn la foster way kan iyo mid kale dhalinyarada Uslaade ayaa ku dhahay ilaa badi hoggiisa waa fosterki Abbas adigu weyn ee waa maasantahay kan wuxuu ahaa Abu Badreeni Abu Badreeni aad aad u maasan yahay daawadayaal waa maasantin waad ku maasantiin saas fiidiyowgan ku daawatan fiidiyowgan fiidiyow xigo intaan ku kulmo doono sidaas iyo nabadiina Ramadaan Kariim Ramadaan Comics on bisha Ramadaan fadiga aan ka qayb qaadanayo soo dhawaada